guurkii qiyaanada qarniga ayaan dhigi karnaa labada dhinacba waxau ku qanciyey inuu mehirsado cid bini-aadan aysan ogaanin wuxuu ku qanciyey in sanadkii oo dhan laba bil uu kala joogo intaasoo dhan way ogolaatay islamarkaana guurkii ayay aqbashay laakiin maxay ahayd khiyaanada weyn iyo sidoo kale waxa ay qarinaysay oo intaasoo dhan ay u aqbashay waa laba qiyaamo oo waaweyn oo aaba iyo hooye ay u tahay meerxadka amba guurka hoose dhibaatooyin halisana ay ka dhalan karaan waafy waa application casriga oo aada ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda ka tirsan lacagaha ka maamula bangiga kusaowac soomaaliya qiimo jaban waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida kala soo deg blay store-ka iyo abstoreka salaamuullaahi calaykum saaxiib ayaal soo dhawaada waa mar kale qiso iyo qalbi taabat aalaaba halkan waxaan idinkula wadaagaa qisooyin dhaxalgal ah oo aan isleenahay ummadda soomaaliyeed wax badan ayay ka faa-iidaysaa haddii aada xisayso qisooyinka khiyaanada iyo weliba meherka khudbasirada ah halisaha ka dharan kara tani waa sheekadaadi qisadaan oo dhaba oo dhacday waxaanala wadaagay ninka qisada ay ku dhacday oo imminka soomaaliya ku sugan laakiin ah soomaalida qurbaha wuxuuna ka warbixinayaa arrin uusan weligii malaysanaynin balse ku kaliftay in isaga dib uu isku fiiriyo uu tooba keeno dhakhtarka lafaha ee isbitaalka xamar waxa uu kaa dawaynaya lafaha seedaha iyo margiyada ma isku aragtaa kalagoosiyo xanuun sida jilbaha xusullada kalagoosyada gacmaha anqowyada kalagosyada cagaha sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah a faahfaahiina naga soo wac nambarrada shaashada kaaga muuqda cabdiqaadir oo aan magaciisa jeclayn inaan kusii fogaano wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah wuxuuna lahaa xaas iyo caruur wuxuu degnaa sida uu noo sheegay maraykanka soomaaliya ayuu dhowr jeer yimid muddooyinku uu imaanayana wuxuu soo booqanayay hooyadii oo halkaan ku sugnayd hooya markii dambe waa iska geeriyootay laakiin socdaalkiisii ugu dambeeyey ayuu bartamaha suuqa bakaaraha qeybta qudaarta waxay isku barteen gabar soomaaliyeed oo da ahaan uunoogu sheegay da-da soddonka inay jirtay waxaana halkaasi ilqabadka iyo isku dhaca indhahooda ka dhashay dareen labada dhinacba markaasi ay sababtay inay lambaro kala qortaan hasaawo iyo sheeko muddo koobana waxaa la dadajiyay kulamo ay yeeshaan taas oo dhalisay labada dhinacba inay aqbalaan inay xiriir jacayl samaystaan laakiin laba dabin oo waaweyn ayaa labada dhinacba u taallay marka laga soo gudbo cabdulqaadir isaga wuxuu ahaa aabe xaas iyo caruur leh wuxuuna aada uga baqayay arinta guur hoose uu galayo in familkiisa ay gaarto wuxuu qarsanayay in arintiisu ay noqoto mid banaanka taala balse wuxuu jeclaa in wax walba o hoos oo u xalisto laakiin khatar taas ka weyn ayaa dhinaca kale ku gadaaneyd oo aan markaasi goobta lagu shaacin balse markii gadaal dambe sheekadu ay ka dumi doonto madaxa qof walba u u qabsan doono gabadhii waxuu ku qalqaaliyey inay ismahedsadaan waxauna u sheegay inuu yahay nin jecel guurkiisa inaysan cod ogaan wuxuu ka qariyay inuu xaas lahaa wuxuu ka qariyay inuu caruur lahaa wuxuu ka qariyay noloshiisa oo dhan intaasoo dhan waxaa caddayn u ahayd in uusan siinin lambarkiisii dibadda inuu yiri aniga ayaa kusoo wacaya oo kaliya inuu yirhi guurkeena ma jirto cid ogaanayso oo aan ahayn saddex qofood oo aniga aan keenaya oo meherka ah inuu u sheegay in saddexda bil ee sanad walba uu imaanayana hoteel inay ku noolaanayaan inta kalena guriga ay degan tahay kiradiisa inuu bixinayo oo uusan gurigeeda tagaynin dhamaan shuruudahan gabadhu way aqbashay isaga oo la yaaban raalinimada qanaacada iyo sida wax walba ay u ogolaatay ayuu meherkii ku degdegay wou guursaday waxa uu qabay muddo saddex sano ah ilaahay wax owlaado kalama siin saddexdaa sano ogow sanadka ugu badan muddada uu noo sheegay afar bil oo keliya ayuu la joogay laakiin arinta ayaa gadaal ka quruntay oo gadaal ka xumaatay oo gadaal ka qaraxday dad wax kuu sheega lama waaye xaaskiisii ayaa lagu wargeliyey ninkani inuu naag kale qabo waliba soomaaliya u joogto waxaa loo sheegay naagta uu qabo xilliyada maaratay oou soomaaliya soo aado hoteelka uu dego gabdho kale oo qurbaha ka yimid oo gabadhu ay saaxiib ahayeen ayaa u sheegay taasna waxay soo dejisay in xaaskiisii ay tiraahdo safar walbo somaliaaadysowakusootuhun iyai xalin iyobuuq markii damba wuxuu go-aan ku gaaray in arintan uu banaanka keeno oxaaskiis usheego sagiixaaskiisna waxay go-aansadeen in aladkaas meesa lagu mayro waaa lawediy caruur ma ku haysaa u cruur ima hayso waaa lyii marka maadaama caruur ay ku hayninaniga intaaso caruu ku hcarurtan waka koriyey hantidaada wax kal leeyahay saacadda naag kale ma soo gashee naagtaan iskafasax go-aan leysla qaatay oo kalgaceel ku jira ayaa lagu go-aansaday naagtan in lagu furo laakiin shuruudaha qaar iyo badiiniyan naagtaan ninka maba qababa maxaa dhacay sanadkii ugu dambeysay waxay ku wargelisay inay caruur kasoo hallaawday lacag badan ayuu u diray kadibna waa uu yimid isaga iyo xaaskiisii markii magaalada uu yimid waxa u waayay jan iyo cirib halka ay dhigtay xaaskii si uu u furo meel walbuuka raadiyey si walbuu u raadiyey nagtakadib mara ayadawaay u sheegi jirtay inay degan tahay howlwadaag dhowr jeer howlwadaagaan deganahay waxay bartay hooyadeed oo ay tidi heblo heblaa la dhahaa hooy meesha laga yaqaano waaye fariintii ayuu qaatay howlwadaag ayuu tagay kadibna wuxuu badigoobay hooyadeed waaba hooyo la yaqaano oo ganacsi yar leh oo deegaanka aad loga yaqaano hooyadii ayaa loo geeyey wuxuu yidhi maamo soo dhawow gacanta ayuu ku salaamay markaas w weysaa i dho maraa wese kale ma jibino markaas waxay ku tiri madow aniga sababta aada weyse iga jibin maxay tahay laba gabdhood ayay dhashay marka hooyadu labada gabdhoodna waa heblo iyo hebladaan isaga markaasii imina leya waan qabaa lakin labada gabdhoodba waalaqab markaas wuuu ku yihi gabadhaada ayaan qabaa hooy qofa igu qaldaysaa aniga labo gabar ayaan dhalay labadeed gabarna waa laqab inuu qanciyo hooyad y isku dayay maadaam sirwekashaksantahay moblasoo baxay wtusay sawirka gabadha gabadhaa adigama dhashay sawiadasul jirnah gabaaaaniga abo gabadhan ma adiga qabtaa haa hooyadu wey yaabtay waxay tiri haddii gabadhan adiga aad qabto bal birri iyo meelhebel iyo madal hebelna sukanken hooyadii gabadhi ayay wacday waxayna ku wargelisay in arintaas ay jirto isla habeenkii ayay soo carartay waxayna timid hotelkii markaa uu soo dego imaan jiray iku taqiinay nasiib darro hotelka ma degneyn laakiin lambarkiisa ayay hayeen oo soomaaliya lambarkii soomaaliya ayaa la siiyey islamarkiiba way wacday waxay ku tirhi waa heblo wuxuu yihi hebloy hooyada ayaan is aragnay maxay say wax u jiraan maxaa hooyaday kuu geeyay maxaa hooyaday u wacday maxaa saan u samaysay dacwo markaasuu wuxuu ku yidhi aniga aniga ayaa ku qabo kuma furin waa maxay ninkaan waa ku qabaa laleeyahay ilaa naagtani sagaal sano ayay xaas tahay saddex sana ay sigi qabaa sagaal sana ayy xaas tahay carur ay hasataa laba caruur ayy haysataa sagaal sana ay xaas tahay caruurtda coleto arintii buuq dagaal meel kasta ayy gaartay naagtan marka marka ninkan guursanaysay waxaa qabay nin kale oo wadaada oo la yaqaano oo laba xaas la qabay

way carartay gobola ka dhacday markii ayada gobol ay aaday isagana guriga uu yimid maalintii ayaa layid soo dhawoow naagta aada leedahay waa qabaa ninkaanaa qabo caruurtaanay leedahay warninyahow waxaan maijaafay ka ahaayeen misaxay ka ahaayeenlaansanyahay gabarra dhalatay iyo wiilaalawediy warheblehebl saaka hore ayay safartoo gobole aade arrintu waa iska caddaatey isagoo yaaban anfariilsan fajacsan ayuu meesha iskaga laabtay markuu hotelku ku laabtay ayuu lambarkii ay kasoo wacdo wacay ushidaya lambarki wa ka qabatay waxay ku tiri adiga xaasaa lahayd waxaa rabtay markaad timaado maxaa la yirahdaa soomaaliya inaad muddo ila joogto waqti ila qaadato anigana ninaa iqabay ninka iqabana waqti fiican ima siinaynin waa maseersanaa anigoo ninkaas u xanaaqsan ayaa adiga ku guursaday adiga qudhaada maxaa igaga qarisay inaad xaas lahayd wuu yaabay oo naagta ninkaa inuu xaaskala leeyahay uu ka qarinayo waxa dhan bwaa ogad ogaalay ku gashay waxay ahayd waqtigaaana ka qaado dhaqaalahaagana ka qaado waa laba qiyaamo oo waaweyn laakiin labadaba aan dhigi karno waxaa hooyo iyo aabo u ahayd meherkaas hoose oo aan la raadin gabadhaas dad yaqaana iyo ehelkeeda iyo familkeeda ama gabadhii hoos loo baran layska guursado taas oo dhowr qof oo qisooyin noocaan oo kale noosoo diray ay tan u akeed balse xoogaa ay ka duwaneyd sida gabar la sheegay waa berio kaleete in hotel ayadoo nin qabo oo ninkii la jiifo ninkii kale qabo u yimid oobuuq farabadnmeniki horea furayayiwa yaantay ofaea soo staagy iyo isooyiblwaa inta badan meherka hoose iyo guurarka lasqarqariyo qarsoodi badan ayaaku jirtninkan marka wa sheegay inuu aad isaa qudhis isugu laabtay culmo badan waxweydiiyey loo sheegay markii horeba aladamhr nocaasingalo warintaukalifta ayuu leeyahay inaan ilaahay dambidhaafweydiisto taob keeno laakiin wuxuu yii waxaa ugu yaa badnayd sida xaaskeygii hore aan arinta ugu sheegay tan aniga aan ku qoslay waxay ahayd wu yii xaaskeygii ayaa iga sugaysa jawaab ah war naagtii ma furtay mise waxbaa sk himan waxu dhahay aaba wa sheega heblayo soo dhawo balaayo a igu dhacday haye naagtan heblaayo ah aniga maba qabinba ar animaa ilada ma qabin an ku fahansiiyo naagta aan guursaday way iyaantay naag nin qabay oo caruurhasta ahay intay bood dibadagtaa anigana waa isoo baar adacdis ba cudur iyo balaayad keenaye iska soo baar habeen gurig hta a subai baaritaan aadnay cunug yar camal a waxwalbaaask farta yeelay ia mardaegaan a abtmr gei hadda uu soo laabtay oo qisadan sideed bil laga joogo ayuu iga sheekeeyey wuxuu yii now right now xaaskeg ala soot nrntrlisaamarwaaa jeclaaday in dad fara badan ay wax ku qaataan oo marka ay qisada naxurkeeda fahmaan ay ogaadaan marka guur noocaaso kale a gelayso dhibaatada uu leeyahay io qayaamooyinkaku dhici karo waxaa jira dhallinyaro fara badan oo soomaaliyeed iyo rag waaweyn oo aan ogayn inta badan guurka lays qariyo waxyaabaha lagu hoos qariyo laakiin hadaad ogaato waxyaabaha noucaa oo kal inay ku hoosqarsan yihiin waa inaa baaritaansamays marka midaan dhihi lahay haddii ay dhacayso in aadba guur hoose galaysid waa in khudba siro usan ahayn oo gabadha aabaheed kal wadhi kartaa gabahaada igu dar waasoo diyaar garoobaa amba gabadhaada o guursanaa xaas kalaan le buuqaan diidaa anigaa qabaayo laakiin aroos iyo marabo laakiin gabaraa walaalkeed kugu ogeyn oo aabbeed kugu ogeyn oo hooyadeed kugu ogeyn oo ayada waxay tahay aadan ogeyn shab iska dhe halisaha ugu badan ee ka dhalan kara waa tan iyo beri oo laga yaabo ayadoo carruur ku hayso inaad weyso wax raad raaca xaliime yuusuf faadime abduqaadir saciida cali intaas ba dhaafi kartid meel aada aadama la berri

waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu sortito qalbitabat at gmail com ama lambarka shashada ku qoran inaad dhammaan nagala soo wadaagto wixii xoga aada hayso waxaan kaa codsanaynaa haddii qisadaad ay tahay mid aada jeceshahay in lagaa dhagaysto oo stuudia nagu timaadana lambarkaana nagala soo xihiirto waadna ku maasan tahay daawashadaada iyo la socodka qiso